سفيرك جمهورية دا سومالي لانو فردي دونا دالكاني كيني علي حسين حاجي اسماعيل تردي او دواسو مقعابي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان احمد محمد محمود سيرانيو ايامان تكسو دري قرون كالطيارة دها اي جو مكينياتا ايريبوت الكاسيو اي كسو دوويين حبنا كميدا جالية دا سومالي لان او كل بيسان روحيانا عالان كابلع دادير اي جمهورية دا سومالي لان حبنا هاسيو هو قامين اي قدوميها جالية دا سومالي لان اي كودا قان دالكاني كيني يا سعيد عبد الرحمن آذن ايا كدين بركي اي كسو دوويين قرون كسفيرك waxay u soo galbiyeen dhir hoteelka uu ka dagi doono magaalada Nairobi halkaas oo ay ka soo jeediyeen erey soo dhaweyna oo ku wajahan soo dhaweynta safiirka waxana hadalladaasi kamid aha sida tan assalaamu alaykum aniga waxaan ku soo dhaweynaa halka waxaan ku soo dhaweynaa safiirkayga cusub ee Soomaaliya lagu soo dootay annagu ah jaaliyada Kenya Cali soo dhawow Cali Shoobe waa safiirkayga cusub warkan soo dhaweynaa soo dhaweynaa martida sharaf tan weesh sidii ma salaamaya waxaan ugu nimo soo baxay maanta safiirkayga cusub oo nagu arida Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa safiirkayga Cali Shoobe soo dhawow gacmo furan welcome to Kenya taageerayaasha iyo jahliyada Soomaaliland ay isugu soo baxay soo dhaweynta safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland ay u soo magacaawday dowladda Soomaaliland ay u soo magacaawday dalka Kenya Cali Xuseen Ismaaciil Tirde Haaji Ismaaciil Tirde Cali Shoombe waxaan u leenahay ka jahliyad ahaan soo dhawow saacadda safiir waddanka Kenya waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno inaan wax kula qabanno inaan kula halgano oo shaqada lagu soo idmaday aanu ku dhinac istaagno waxaan daayna kaaga baryayna hawsha lagu soo idmaday inuu Ilaahay ku fudaydiyo waxaan ku soo dhaweynayaa si uu hadallo kooban oo salaan ah oo mahadnaq ah inuu ugu soo jeediyo safiirku oo uu jaaliyadda ugu soo jeediyo ku soo dhawow saaxiib safiir bismillaahi raxmaani raxiim horta garan maayo kelmadahan kaga jawaabo soo dhaweyntan aad ii samaysay jaaliyaddu mar dhawataan hablaha la kaftaba waxaan ku wadi ragga waad ka ficil badantin keligii safiir may horta laba safiir baa jira oo safiirka la soo magacaabo ee xukuumadda iyo dowladdii ka socda iyo safiirada rasmiga ee jooga meesha kuwa rasmiga waa idinka qolooyinka madaxweyneyaashu soo magacaabaan way yimaadaan way tagaan muddo kooban bay idinla joogaan waxay idinku beeriyaan waxa weeyaan inaanu idin hogaamin idin samayno laakiin shaqadu cidda ku dhacaysaa waa idinka Soomaaliland qof walba u dhashay meeshu joogu safiir ku yahay halkana muhiimadda ay leedahay waxay idin cadaynaysa madaxweynuhu muddadii ay qaadatay uu degdeg ugu soo magacaabo kolkii uu safiirkii hore ay bedelay waxa weeye muhiimadda ay leedahay halkan inaan joognaa waa caasimadda Afrika halkan Nairobi ma aha meel ciyaara caawimada iyo siyaasadda Soomaalida weliba gaar ahaan Soomaalida waxa laga yeelayo halka laga go'aamiyo waa Nairobi shaqada inoo taalla ma yara waa shaqo weyn Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu asturo dhammaanteenba waa idinla qabtaan haddaan ku ceegoobood igu ceegoobaysan keligii baa عبد الله عبد علي تيفيق غرقة جمهورية سوماليلان مقالة نيروبي.